Gole! E gole! RFC waa dhaliyeen ciyaarta daawadayaala ee Garsoore City ba go'aan laga sugeeyay markan gool counter ah fursada degmada RFC ee goolkii waa la horumarin ba ciyaartayga weerarka ka ciyaaraya ayaa haatan dhaliyeey daawadayaala oo fursadii ciyaarta kubad furan lama filaan ee through ball ee fursad kale ciyaartayga waa dhaliyeey markan oo Khalid oo ka maqan kulankan ciyaarta إلياس محمد فيصل فيصل مصطفى بيلا يوسف بكر وعيرتي غارب سيو وقول كيكو عليسكا مربع عبد الرحمن ترو كيبل سبورتس وكان كو عليسكا كوبت فرنتان او كلا داود ياشا ان بدن با اكو ربي تليفون لهلا يو عيرتيغا وكان هو فوغد وقول يبر هل يبر نتيجة دي عيارتا الدقمدة الربسيو هل قول فرصة داني وقول مركان تعالي بقول يا اخي ناصر شعيب رضوان عيارتا وتعالي كتيرانا qaybtii ee hore ee gooliye eber ba la isla maraya fursad kubad furan dhaqdhaqaaqa ciyaarta weerarka waa kan oo golooto gool mustafa calami gool يا محمد ياسين تبابراها كوحدة عربسيو ترسيق النمبر كتبنا ده وكانو كعليس كعيارتا وفرصد كورو بتليفون قلبتا كوحداني ترو بول فرصد فران كوبت فران وكانو مصطفى وبوقنا يا محمد اندو لبابو دلي عيارتا قول كي لبادا يا نشي وچال ابر لبا عربسيو قولش عيارتا نوايس بدليني Goloto Gol alami Goloto Mustafi Asara Arabsiya Gol waa dhalatay galabtooda wadayaal kooxda Arabsiyo fursadihii waa kan oo ku celiska ciyaarta waa soo bilaabay kubad baas isku dhiibasho fursada daafaca wataala waa la mashquuliyo markana markii saddexaad ciyaartayga waa dhaliyey gool haye maxamed indo galabta waa ku baraarugayaaba goolasha Arabsiyo goolkii saddexaad baa dhashay tan oo kale daawadayaal natiijadan oo kale maxay noqon doontaa fursada maxamed guray guray arabsiyo fursada kontra orod buu isticmaalaya gool sheekh yuusuf naasir calami waa dhaliyey markan wajaale hal gool ku celiska waa kan oo lugta bidix nambarka tobanaad ee tirsiga wajaale hal gool buu dhaliyey ciyaarta saddex iyo hal bay kusoo noqotay ciyaarta saddex gool iyo hal qaybtii waqtigii dambe lagu jiraa konton iyo sideed daqiiqo markan la isla maraya wajaale oo soo noqdeen hadiiba shabaga ay hal mar booqdeen sheekh yuusuf naasir sheekh yuusuf naasir gool ridwaan gool wajaale ciyaarta fursada isku dhiibasho naasir boom soo noqotay markan ridwaan golooto ciyaarta waa isbedeshay markan laba iyo saddexa waa baxay ridwaan ximato bedri waa soo galay